السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غيرتنا أجعلنا هاي كسر هذا برنامج كيني فاقدة دعيارها قد بدأت كم غلي دونتانا وحا وين عياريهان إذن هازات أو ولا وكم جي معلن كيسا مارتينيس عياريهان إذن هازات عيا حولك قرنك بلجيمك وعياري كولانكي هبين هوري أي كوحدة كرويشيا حالي إبركا كغبديين حسيا شيء ayaan hazad ayaa waxa uu soo galay 10 daqiiqo ee ugu dambeeyay taas oo macallin Martinez uu sheegay in hazad tab haashiisa uu hubin ayaan idin hazad ayaa waxa ugu dambeeyay 8 November 2019 inuu ciyaaro xulka qaranka Belgiumka idin hazad oo ahaa xiddiga uu tayada iyo ciyaarta wanaagsan xulka qaranka Belgiumka ayaa hadda waxa uu hoos u dhac weyn ku yimid kubadiisi lagu yaqaan kadib markii uu 2019 uu ku biiray kooxda Real Madrid oo adduun dhan lacag 100 milyan ku iibsatay hase yeeshee markii uu tagay Estadio Bernabeu idin hazad waxaa daris la noqday dhaawac oo ku soo noqday ayadoo sanadkii hadda dhamaaday ee 2022-2021 uu dhamaan ciyaarihii ugu fiicnaa ama ciyaarihii bilowga oo dhan uu u ciyaarin kooxda Real Madrid intii uu taamka ahaane ayaartiis ay hoos u dhacad weyn uu ku yimid hadaba tababaraha xulka qaranka Belgiumka Martinez ayaa sheegay in idin hazad ay tahay inuu ciyaaro 10 daqiiqo ee ugu dambeeyay kulankii Croatia aysan macna lahayn hase ahaatee ay ku xiran tahay in uu taam u noqdo ciyaarta waxyaabo badan taas oo ay ka mid tahay inuu caafimaadkiisa hagaajiyo caalamiyadiisa iyo waxyaabo fara badan hazad oo kooxda Chelsea markii uu joogay caalamka dhan indhaha ay ku hayeen ayaa haddartan ciyaartiisa walaac uu ka muujinayaa macallinka kooxda qaranka Belgiumka ayadoo jimcadan soo socotana ay bilaaban doonaan tartanka qaramada Yurub hase yeeshee ciyaarahanka macallinka waxa uu hoos u dhigay in uu taab u yahay xilli ciyaareedkan tartamada qaramada Yurubka oo isku muujin lahaa si ay kooxda Real Madrid niyadis ugu noqoto maadaama lacagtii badneed ay ka soo bixisay kooxda Real Madrid ay ilaa hadda ka faa'iideen idin hazad kaas oo kursiga kaydka iyo dhaawac ku qaadanayo Stadio Bernabeu. Dhanka kale macallin Jose Mourinho ayaa waxa uu kala doortay labada gool haye ee kooxda Manchester United Henderson iyo David De Gea. David De Gea laftigiisa oo soo dhaca ayaa ku yimid xilli ciyaareedkan ayadoo inta badan ay ku tartamayeen cidda qabanayso gool hayaha koowaad ee macallin Ole Gunnar Solskjaer xulashadiisa hase yeeshee De Gea iyo Henderson oo ah laba gool haye oo heer sare ah ayaa macallin Jose Mourinho waxa uu ka sheekeyay maadaama uu labada ciyaarahan u soo ahaa macallin in ciyaarahan Henderson markii uu yaraa uu ka codsan jiray in uu ku diro ama uuna u ballan qaadi jiray markasta uu ka codsado inuu ama u diro inuu iman doono asiga oo ah goolhayaha koowaad hase yeeshee ciyaarahan Henderson ayaa waxa la og yahay in uu Sheffield United kula joogay ama ciyaareedkii 2018-2019 halkaas uu ku soo qaatay xilli ciyaareed cajiib ah asigoona kooxda Sheffield United uu keenay booska lixaad ee horyaalka Premier League. Dhanka kale David De Gea oo ahaa goolhayaha koowaad ee Manchester United tan iyo 2014 wixii ka dambeeyay ayaa hadda waxa uu muuqdaa in uu hoos u dhac weyn ku yimid ayadoona xulka qaranka Spain uu u yahay portyeeriga halkaas ayaana laga yaabaa inuu David De Gea wacdana ka soo dhigo David De Gea oo lagu yaqaanay badbaadina fantastiga ayaysan xilin ciyaareedkan macallin Ole Gunnar Solskjaer iyo dhammaan taageerayaasha kooxda Manchester United aysan ku qanacsanayn habka uu wax u badbaadinayo ayadoo la arkayay goolal basid ah oo ka dhalinayay ciyaarahan David De Gea. Dhanka kale ciyaaryahan Jorginho Wijnaldum dam oo heshiis u saxiixay kooxda PSG ciyaaryahankii ka tagay kooxda Liverpool ee heshiiskiisa dhamaaday Jorginho Wijnaldum dam ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in uu ka tagay garoonka Paris Saint-Germain ay ku ciyaartay ee Faransiiska ciyaaryahankan oo ay doonaysay kooxda Barcelona ah heshiis hordhacana ay la sii gaartay oo xilli ciyaareedkan dhamaaday qandaraaskiisa uu kula jiray kooxda Liverpool uu ku eka ayaa haddirtan waxaa sheegay wariyaha caanka ah ee la yiraaho Fabrizio Romano
oo loogu dambeeyo xogta suuqa Jorginho Wijnaldum ayaa heshiis u saxiixay PSG sida ay u xaqiijiyeen ilo wareegto kalsooni badan lagu qabo saacadaha soo socda ayuu laacibkani tijaabada caafimaadka u mari doonaa kooxda PSG. PSG ayaa la soo sheegay in ay ku qancisay cayaarihankan mushaar badan oo uu ku qaadan doono isbuucii kooxda Paris Saint-Germain, halka kooxda Barcelona ay u badneyd ama qarka u saarnaa inuu ku biiro isbuucii ugu dambeeyay cayaarihanka oo ka diiday Liverpool inuu u saxiixo heshiis cusub maadaama uu heshiiskiisa ku ekaa xilli ciyaareedkii dhammaaday ee 2020-2021. Dhanka kale, cayaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marco Rashford ayaa waxa uu shaaca ka qaaday cayaaryahanka uu filayo inuu guulaha gaarsiin doono xiddiga xulka qaranka England. Cayaaryahan Marco Rashford oo kulankii ugu dambeeyey ee Romanio goolka rigoorada ahaa ee uu dhaliyey lagu galay cayaaryahan Grealish ayaa waxa uu u doortay inuu yahay xiddiga guulaha gaarsiin doono xulka qaranka England. Cayaaryahan Grealish ayaa tababaraha Scotgate uu ka doorbidi jiray cayaaryahanna kale maadaama uu yahay cayaaryahanka 25 sano jir, waana markii ugu horreysay ee looga waco xulka qaranka England asoona u matali doono xilli ciyaareedkan tartamada qaaradda Yurub ee bilaaban doona jimcaha soo socda. Sidaas darteed, cayaaryahan Grealish ayaa waxaa sugayo loolan aad u adag asigoo cayaaryahankaas ka dheero dhinaca bidix ee garabka weerarka iyo qadka dhexe. Qadka dhexe ayaa waxa uu xifaaltan ama loolan la geli doonaa cayaaryahan Mason Mounti oo ciyaara Chelsea xilli ciyaareed cajiib ahna kusoo qaatay, iyo cayaaryahanka kale ee lagu magacaabo Philip Foden oo asna Manchester City kusoo qaatay xilli ciyaareed cajiib ah. Dhanka kale, garabka bidix ee weerarka ayaa waxa uu loolan asna ka sugayaa cayaaryahanada kale ah Raheem Sterling, Jadon Sancho oo hadda jooga kooxda Borussia Dortmund, iyo Bukayo Saka oo ciyaar Arsenal, iyo isla cayaaryahan Marco Rashford laftigiisa. Ciyaarta jecelnahayay dhammaan barnaamijkeenii faaqdada ciyaaraha, halkaas aan kusoo gabagabeyneynaa. Tani intaa kulmi doono barnaamijkan, barnaamijka xigga, sidaas iyo nabadgelyo.